السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين السلام يا دمانتين جمع وناكسن حالد حاجة مريسة حالد ونفع انت يا مانت حالد وكالد ديك انت يا زوما ان بري وحبلام الدونا عن كفتن كي سياسة دا ان دديوغا ميلو بدنا غصو وعي ان السيرة دا حكومين كلا دوين كاتاليا أدباني سلامينا ورر كساد نوغو سو درتان آد بادوغو مهد سنتين آديا مركا دديوغا يوغو شرفتا لا ويوغو نا دالين يرادا ميل كستجوغا نلسو سعود سيا ورر كا خاس كا و اي مركا يوغو دالين يرادا سي اما ها ها تو هذه يجروا إحنا لوزو قد بيانا قد دليلا وايو دوحي وناك سنة هدي لقبتو ولا قبتي لكن هذه يجر ماشى أي دلدلولا وحكليين أما الله الربو إن الله الصحو أيانا للو داقا أنا يكليا إسكما سوى بندقنو ميلك ما كانسنو ونلوزو قد بيان وريال بنوزو قد بيان وسير وسير كيسي ديدين باسو قد بيان وسير وحركه سواء رمين مكهله ربو وحو خلا سوق بيا دد مساكين ويغو لا سيح انت لو قال ايغو ان مركا اودي لاين اي كو غدبينيان او مركا نو سو درون يرادا ورنغ اوديان كو غدبينين ما هيسنه ايدنكا هيستي غدبيا مركا هادي جير ددكا وحنو لا وداغنا وحا ويغا انو سو دافنا او دندعه وحقيق سليسن ورادنا een imi waxaan jiraan dayoba inta badan ay ku dhacaan banaanaga nala soo xirida way waxa ay waxaan ugu dhacay dhibaatooyinkaan hayna halkaas ay ka baalkeysan tahay marka dayoba badan kulli een dhibaatooyinka dadka haysta Soomaalida de kulli waxa weeyaan marka qof dhibaato ku dhacdo Soomaalidu awl ugu gurman jirtay oo run jirtay waa sax hadda nimba la xiraya xaq dar lagu xiraya 120 qof baa soo boodaya deegaankii digan yihiin waxa weeye xaq darro ma aha oran maaya xorreen waa sax waxa weeye uqdad baa qabtaa waxa weeye waa jirintahay waxa weeye meeshaas aad ku baalkeysan tahay waxa weeye ilaahay ku tus isla markiiba dadkii qabiilka halkaa deganaabay u beddelayaan sheekadii oran maaya aan warniyo dhibaatada meesha ka jirta waa sax way wax laga qabtaa way meeno eegna way meeno taageernaa in wax laga qabto hadii aadan maamulkaagi meesha kuugu jirin aadan waxba ka qabanaynin aadan saxaynin saab adduunka waa laga dalay saab saab adduunka wax garaaca saab adduunka lama arki adduunka wayma lahaataa oo aad tiraahdaa war maxaan maanta sameeyaa maxaa dowladda ka khaldan dowlad goboleedkayga ama dowladdeetan jirta maxaa ka khaldan wixii la yiraahdo markaa waa ku khaldan yihiinna imaad taageertid wey taageero adu sameysid weeyo tiraadu war waxaas waa khald laakiin haddaad soo boodid oo markaa u fahantid in reerkaagi ay meesha iska leeyihiin oo digsigu isagu bisil yahay oo la dhibaateynayo wala dadka qurbaha u badan dadka qurbaha waxa weeye hadii jeerma eegaan oo maskaxda tan ka dambaysa maxay tahay dhaliisha la soo gudbi dhaliil sax ma tahay maxaynu ka qaban karnaa haddaynu nahay qurba joogta isla markii waa soo boodaya horan waxba kama jiraan waa be markii waa beeninaya waa been weeye waxba kama jiraa dadkiisa ku dhacday maaha warka ma ogo waddankii ma joogo isla markiiba qalbigiisa qabyaalad baa gelaysa qabyaaladuna absolutely dawo male wax dawo ay leedahay male haddaa istiraar reerkaaga maanta difaacna ma difaaci kartid reerkaagu waa reer badan weeye sheekh buu leeyahay shariif buu leeyahay mid muriyaan uu leeyahay mid adduunka dhucu leeyahay mid wax burburiyuu leeyahay nin adduunyada wadaad weyn buu leeyahay adduunyada saa ummadiisa wuxuu akhriyaa u sheegaya cilmigii buu leeyahay marka dadku waa badan yihiin marka ha oran qof bini aadina waxa ma samayn karo khalad ma samayn karo wala sixi karaa sixitaan marka sixitaanka soomaaliya oo golahada in dowladahan aad samaysateen oo wada xaafadada oo carishada wada kareystay in la saxo xitaa u ogolaada maalinta ay ku dhacday kaliya hana soo wicina eeg
maanta waxa weeye midba isoo wici jiray maalin kasta waxaan oran jiray niyahow dowlad goboleedkaasaan ka tirsanahay been baad ka sheegtaan maalinta dambe ayaa adeerkii inta la jirdilay la xidhay si cadaalad darada loo xidhay maalin dambe isoo wici wuxuu niyahow yaasino arrin ayaan ku hayaa arrintaas waxaan rabaa inaad sii daysid arrin adeerkii lagu sameeyey oo markaa xildhibaan ahaa sidaa loola macaamilay baasaboorkiisii laga qaaday qasadii shalay lahaa waa saxsan tahay oo waa sax oo waxa weeyaan waxa ma khaldana oo ma markii adig kusoo gaadhay wuxuu sax noqotay markaa soomaalidaay soomaaliyan ii sheegaya soomaali waxa weeyaan qofka dhibaatada ee gidaarka haddaa tiraad maanta war gidaarka anaa madaxa kusoo dhuftay waa soo dakhramay halka ha isku tegin madaxaad kusoo dhufanaysaa gidaarkaasi maya buu ku oranaya markuu kusoo dhuftay kuleeya wallahi sax baad ahaydaa waa saxsanayd waad he saxsanayd haddaba marka hore o dhan ma ogola marka soomaalida waa dad saa u madax adag hase ahaatee waxaan isku daynaa had iyo jeer imaanu saxno had iyo jeer imaanu tusno khaladaadkooda had iyo jeer imaanu saxno qof kasta ama shaqsi kasta oo markaa ummadda soomaaliyeed jago u haya haddaanagu sheegi mayno reer iyo bersonaal iyo dad la maago iyo dad iska laakiin qof kasta oo ummadda soomaaliyeed jago u haya baaritaan baanu la dabagelaynaa waxaanu ku samaynaynaa wax ku khaldan yahay aan baarayna khaladkiisana wuu sheeginaa waa saxaynaa dadyo badan baana soo waca wasiiro badan baana soo waca oo yidhahda arrintaa waa ku khaldannahay waa baarhaynaa dadyo badan baanu xitaa laiska haysto ayaanu ka sii daynay markaan tooshku ifinay ee la sii daayay oo intayna soo wacay nooga mahad celiyey sii dayntooda aan la ogeyn dadyo badan oo dhibaataysnaayo si xun loo galay oo markaan tooshku ifinay haddana laga sii markaa had iyo jeer hadiidin dowlad goboleedkaaga in markaa wixii dhaliila kaftanka siyaasadda cidna ma diidana laakiin wuxuu rabaa in wax la saxo haddaan ismaqallo soomaalidu hadda aada ba u fiican tahay waana soo wacaan aada ba uga heleen awl waxaan isleen reeruhu waa ka xanaaqayaan xoranayaan laakiin hadda waxaanu aragnaa in aada loo soo jeclaanayo dadyoga badan oona soo weydiistay imaan dabac casar ka hadalo waa baadhaynaa isaga laftigiisa waxyaalihii lagu xidhay ma saxsanaa ma khaldanaa muxuu ku khaldanaa muxuu ku saxsanaa isaga laftiisa waa soo gudbinaynaa in yaroo kooban baan kasoo gudbinaynaa jabuuti maxaa ka qabsaday jabuuti waa tii loo diray jabuuti de waxa weeye waa muuse kale u direen mogta markaa waa waxa weeye isaga laftigiisu waddankiisa ciyaar laguma geli karo africa meel kastaa xataa haddii loo diro puntland haddii loo diro waxa leeyihin wadda waraabaad noo soo dirteen anaga lafta dadkaygii waan ku baqaynaa ima nagu kiciye marka waa baadhaynaa kulley waxyaalo ku khaldanaa waa jiray waxyaalo laga khaldanaa waa jiray marka intii baan isu keenaynaa wixii oo dhan baan isu keenaynaa khaldamay meesha ka khaldamay marka taas lafteeda waa baadhaynaa waxaa iyaga laftoodu jirtay maanta ciyaar aada u fiican baa dhacday jubbaland iyo puntland jubbaland waxa weeye anoo waxa weeye puntland durta cambaareen bay bilowday waxay yidhahdeen goolwaluhu kenyati buu ahaa yarkii goolka dhaliyay kenyati buu ahaa waxbay sheegayaan iyaga laftigoodu puntland laftigoodu waxaa lalahaa yaman ayaa iyaga laftoodu waa tii yamanta usoo qaxday puntland laftooda kuwa yabanaa u ciyaarayay marka laftigoodu baadhitaankaanu ku jirnaa marka waxaan leenahay guul jubbaland iska xadreeya marka insha allah waxaanu idinka codsanaynaa imaad noo soo gudbisaan wax kasta oo xoga aada haysaan oo markaa saxa anagu ma rabno kutulkuteyn ma rabno waxaan rabnaa wax saxa anagu dadka markaan usoo gudbinayna waxaan usoo gudbinaa uma soo gudbino imaan iska sheekeyno waxaan usoo gudbinaa waxa saxa ah oo marka ay daawadaan oo arkaan qofku wuxuu yidhi baanu dabagalaa oo ma soo gudbinaa isagoo lee baanu soo gudbinaa hadhow se anagu oran hebelma oran iyo waa yiri iyo tugtugtug iyo jamjam iyo la soomaaliyana ka dhashay waa aqaana aqoon baan u leeyahay marka aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa muuse biixi arrintii ugu horreysay laftiisa isagoo qabtay intuu madaxweyne ahaa msuhayaul shantii casho maxaa u hirgalay waxaa u hirgalay dabcaseer inuu qabto oo jeel geeyo saddex cashaa masaafuriyo
هلعان يركي راهيش شري أنا ومقعيسة مقرأين مع هلعان بالله يلاوان مالانيا استقلفتي سوئي مدبق قلكو سميي هالساعة هتدخر وكو بحصدي تالفتي دو حوية شنت عشو أي كجرتا وحيالو سميي ان مصبيح مركا ونيسو قدن دونا إن شاء الله يضف فربدن أي نيسو قدن دونا شنت عشو وقدن بيسي محوم قبتي ان هرمرا وسميي أما محو ودن ككسو كرديي ان مصبيح شنت عشو وقو رئيسا غشنت أي وعو رئيسا نيسو قدن دونا and madaxweynaha Puntland oo isagu laftiisu and agaasimayaal waxaan nahayna gabadh hal nin Red Bullana hal agaasime bay ahayd agaasime kasta marka laga bedelo hal nin ba ka daba yimaado ila jagada laga qaado saddex bay sumartay gudoomiye saddexdi gudoomiye sumartay ba hal nin ba ka qaaday muxuu yahay ninka ka qaaday muxuu uga qaaday مدحوينها بدلان وكسي حي محو صيحي لفتي دا يدو الصحة نيسو قد بندونا حويا ننك هيد هل هيد وي حويا قبر وي هل قبر ويان ومركا وحلقا ديجي أغازيمي سدح حي دود بالود يبي سدح دي حي دود هل شخصي بها بدلي ومركا كدبا قاتي وير قبر دا ميشي دا هلسي والسي هدانا ميلكلو توي قبر دا هلسي واسي هدانا واتي قبر دا هلسي والسي محاية سابتا كدام بيسا أغازيمي محو قبر داس agaasima oo daba socda jagooyinkeedana uga bedelanaya taalaftigeeda iyadoo saxa iyadoo cod iyadoo isku bedelayaan intaba ayaanu iyada laftigeeda idii hayna marka waxyaalo badan baan nahayna waxa weeyaan sabtida waxa weeye waa xadda subaxdii ayaan soo deen doonaa aan aad iyo aad baan u mahadsantihiin saanaynu kula kaxay insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin